كدوادا برامج كنن قابط دجالك وأنا كده لاستعجده إنه هول جلده دلك كصعداء خواريت اللوجو حرينا يودي جانا ذا ير أيكو هرسينيهن وحن إما كده لاستعجده إنه هول جلك يقدم بي أو كده عي دك مدر هون جود أو كترسن جول كشغل هذا كعده خواريت الشباب أيا ساكا رورتي وحا أي دجال أربشادا كسو قادين degmada Runurgood saldhig ciidamada qaranka ay ku leeyihiin halkaasii oo dhawaan laga xoreeyay khawaarijta al-shabaab hadaba Runurgood waxa khawaarijtu ku gaaray jab xoogan oo ay kala kulmeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya oo iyagoo halkaasii fariisamo waaweyn ku leh khawaarijtu waxay doonayeen in ay arbishaad ku sameeyaan degmadan oo 15 sano kadib dhawaan laga xoreeyay isla markaasna dadka deegaanka ay helaan nicaawda dawladnimada Runurgood وأمد كم إذا دجانا دوا وينا يا خواريت الجحر يا قبل كشبة لا ده هذبا وحنا دول استعجدونا رونيرجود أو أنو مركزي سو وين إنه كلو داعجدونا حقتا دقمة رونيرجود أو كترسن قبل كشبة لا ده إن قارهان دقمة وحيد عدا كونفور بري قبل كشبة لا ده أنت الحقيقي وحى خواريت الوجود ليه حول قلك هلك سعيد ماذا قرن كيدت كديجان كواي كفوليان إن كبدن طبعا ملش هذا على الشباب Runurgood hadaba hadaan dul istaagno waa mid ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee khawaarijta laga xoreeyay xilliyada ugu dambeeyay iyadoona deegaankan fariisi weyn u ahaa kooxda khawaarijta al-shabaab hadaba Runurgood waxay dhacday konfurbari gobolka Shabeellaha dhexe waxayna ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee halkaasii dadka shacabka ah ee khawaarijtu ku dhibaateen jireen Runurgood sidoo kale waxa ay dhacday dhanka iyo xuduuda kala qaybiya galmudug iyo Hirshabeelle dhanka badda marka loo eego sidoo kale halkan waxa ku beegan deegaanka Masagawa oo markaasii ay xiriirso wadadan ka baxda degmada Runurgood ee gobolka Shabeellaha dhexe hadaba si aan wax badan ugu ogaano Runurgood waxa hawlgalka ka dhacay si toos ah imika qadka Skype-ka ugu jira wariyaha warbaahinta qaranka Cismaan Aadan oo ka mid ah wariyaha ka tirsan warbaahinta qaranka oo safarro kala duwan ku maraya deegaanada dhaca gobolka Shabeellaha dhexe si toos ah ayuu iminka qadka Skype-ka ugu jira Cismaan soo dhawow bal markii hore waxaad sharaxaad inaga siisaa hawlgalka saaka ka dhacay Runurgood oo maasantaas silver ee ciidamada xogta dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhawaan waxa ay kooxda qawaarigta al-shabaab ka xoreeyeen degmada Runurgood oo ah marin muhiim u ah gobolada Shabeellaha dhexe iyo sidoo kale to deegaanada galmudug deegaankan degmada Runurgood waa degmo aad qadiimi ah oo aad marina u ah labada deegaan kala ah Galgaduud iyo sidoo kale Tahiran labadaas gobol ayay isku xirtaa waa meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah kooxda qawaarigta al-shabaab oo ka samri la deegaankaas in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kala wareegeen iyo dadka deegaanka ayaa waxa isku dayeen inay weerar arbushada ku soo qaadaan qaraaxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah ayaa halkaas ay ku soo qaadeen kadibna geystayaasha qaranka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka ayaa iska caabiyay waxaana halkaas ay kala kulmeen jab aad u xoogan filashadoodu waxay ahayd inay deegaankaas ay qabsadaan oo ay kala wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo geystayaasha gurmadidka ah ee shacabka Soomaaliyeed ee macaawisnay ayaa waxa u diideen inay degmada qabsadaan waxa ayna ka dhileen halkaas tiro aad u fara badan oo milishiyada ilaa iyo hadda oon kula hadlayo howlgalka waa uu socdaa waxaana meel u jirta 20 km Runurgood hadda lagu sii baxsanayaa kooxda qawaarigta al-shabaab waxaa jira meydad aad u fara badan oo yaala deegaanka degmada iyo duuleedkeeda kuwaas oo kooxda qawaarigta al-shabaab laga dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay wadaan howlgal baaxad weyn waxayna Daaru Nicim had u geed cashka lagu dhigay kooxda qawaarigta al-shabaab oo warbaahinta qaranka ay la soo wadaagtay bulshada Soomaaliyeed sidoo kale hadda waxaanu ku suganahay deegmadaas iyo deegaanada ku dhow waxaanu si toos ah ugu soo tabi doonaa dhibaatooyinka iyo sidoo kale goobada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale meydadkooda daadsan ee Runurgood iyo dhulka u dhaxeeya Runurgood iyo Masagawa Cismaan kooxdan khawaarijta ah ee arbishaadda doonaya inay ku sameeyaan deegaanada laga xoreeyay waxa ay si dhumaalaysiya ugu jiraan deegaano markaasii hawdka ama jiqda ah ayay doonayaan inay iska abaabulaan bal ka waran sida ciidamada qaranka iyo dadka deegaanku ay ugu baraarugsan yihiin dhagarta kooxdan iyo diyaar garowgooda ku aadan soo afjarida guud ahaanba deegaanada yar ay halka kaga harsan yihiin Silfrow in waxa uu moodaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya cashar ay ka baranayaan gaadmada qaraxyada ku saleysan gaadmada aan dhahay qaraxyadu ka horeeyaan aroorta hore waxaana
kursanaysaa waxyaabihii sidii casharada loogu dhigay daarnaciim iyo sidoo kaleto runurgood oo maantaba cashir loogu dhigay. Cashir weyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka barteen sida ugu hortegi lahaayeen weerarada gaadmada ah ee qaraxyadu ka horreeyaan, waxaana taasi sahashay in jab xooggan la gaarsiiyo kooxda qawaarijta Al-Shabaab halkii iyagu jab xooggan ay ka gaarsiin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaallo caddeymo ah iyo sawirro ayaan dhowaan idin labda wadaagi doonaa la xiriiro meydadka qawaarijta Al-Shabaab. wayahay cismaan aadan waa uu mahadsan yahay. Dabcan runurgood waxa ay ka mid tahay deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta, sidoo kale deegaanada ku xeeran oo dhan ayaa ka mid a deegaanadii dhowaan khawaarijta laga xoreeyay. Halkan dabcan waxaa dhacda deegaanka ceelbacad oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe, islamarkaasna ka mid a deegaanadii khawaarijta laga xoreeyay. Deegaano badan ayaa dabcan hoos yimaada oo khawaarijtu ay dhowr jeer kusoo qaadeen weeraro kala duwan, balse waxaa ciidamada qaranku ay u dhigeen cashare kala duwan oo ay kaga hortageen dhagartii khawaarijta. Deegaanka Alnaciim ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey khawaarijtu ay kusoo qaadeen weerarada Arbushaad ah, balse lixdan ka mid a ciidanka dadka deegaanka ayaa isu kaashaday in khawaarijta ay ka difaacaan deegaankaasi oo ciidamada qarankuna ka gadaal ay ku gacansiiyeen. gudahama adawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenan goobta dagaalka oona ku dul istaagna hadba howlgallada dalka ka socda ee khawaarijta lagu xoreynayo.